saraakiil sarsare oo ka tirsan howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amisom ayaa talaadadii magaalada kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka jubbaland kula kulmay madaxweynaha maamulka jubbaland mudane axmed maxamed islaam balse waxaa su'aalo badan la iska weydiinayaa arrimihii ay isla soo qaadeen wakiilka ururka midowga afrika ee soomaaliya francisco madeira iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa madaxweyne axmed maxamed islaam kula shiray aqalka martida ee magaalada kismaayo taliyaha guud ee ciidamada amisom ee soomaaliya tigaabu yilma ayaa sidoo kale ka qayb ahaa wafdigaasi amisom ee gaaray magaalada kismaayo kulankaasina ka qayb galay ujeedada kulankaasi ayaa lagu sheegay in ay ahayd sidii labada dhinac ay uga wada arrinsan lahaayeen maaraynta doorashooyinka bisha ogosto kusoo foodle jubbaland iyo weliba hirgelinta howlgallo hor leh oo ka dhanaa kooxda al-shabaab habka loo qabanayo doorashada sugidda amniga iyo hufnaanta ayaa ka mida qodobada ugu waaweyn ee la hadalhayo shir jaraa'id oo kulankaasi kadib ay si wada jir ah u qabteen mudane axmed maxamed islaam iyo weliba francisco madeira ayaa faahfaahin looga bixiyey ajendayaashii la isku soo qaaday madaxweynaha jubbaland ayaa sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in jubbaland ay si buuxda mas-uul uga noqoto maamulka doorashada islamarkaasina ciidankeeda ay ku filan yihiin sugidda amniga doorashada jubbaland ka dhici doonta qodobka labaad ee aan ka wada hadalnay waxa uu ahaa doorashooyinka jubbaland ka dhacaya waxay ka hadleen in doorashadu ay noqoto mid si xalaal ah oo amniga u dhacda waxaa la isla sheegay in jubbaland ay ku filan tahay fulinta doorashooyinkeeda iyo weliba sugidda amnigaba wax dhibaata oo ka jirtana aysan lahayn ayuu yidhi madaxweyne axmed maxamed islaam waxaa aada maanta noogu ah farxad weyn in safiirka midowga afrika u qaabilsa soomaaliya srrc-ga iyo amison force commander taliyaha ciidamada amison ee soomaaliya la taliyaha arrimaha nabadgelyada ee safiirka mer swagle iyo saraakiisha sector sigis iyo sector two ee amison ay maanta nagu soo booqdaan kismaayo aad bay sharaf noogu tahay waxaan ka wada hadalay waxay ahayd kow in la qaado operation iyo sidii howlgal loo samayn lahaa gaar ahaan wadooyinka efmadow iyo kismaayo in laysu furo iyo wadadan kabsuuma iyo jidka howlgalka laga geli lahaa horey operation soo jiitamayay ahaa in hawshaas dhaqaajinteeda hadda aan ka shaqayno iyo qodobka labaad oo ah arrinta doorashooyinka jubbaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada jubbaland iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniga la islana sheegay jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay jubbaland ku filan tahay hay-adaheeda amniga ah wax dhibaato ka jiran ayna lahayn wax badan oo brobagando oo aada soomaalidu isticmaashana wax sal yar aada soona inayna lahayn amisom iyo jubbaland wixii horey uga dhexeeyey baa ka dhexeeya gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa electionka jubbaland inuu yahay election u yaalla jubbaland siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya inay tahay sidaan anagu ballan qaadnay inuu dhacayo election xor ah feer ah aan dhibaato lahayn aad baan iyagana ugu mahad celinayaa amisom hase ahaatee sida ay xusayaan warar hoose qodobkan ayaa lagu tilmaamay in uu ahaa mid uu madaxweyne axmed madoobe miiska u saaray wafdiga amisom kana mid ahay dalabaadkiisa ku aadan wada shaqaynta labada dhinac dhanka kale waxa uu madaxweyne axmed madoobe meesha ka saaray in uu jiro khilaaf cusub oo soo kale dhex galay maamulka jubbaland iyo weliba taliska ciidamada amisom arrintaasi oo uu ku qeexay hadallo brobaganda oo bulshada lagu dhex faafiyey ma kala maarmayno waxaan uga baahannay wixii danan marba naga soo gasha si aan awalba wada shaqayn jiray waana wada shaqaynayna ma jira wax cusub oo anaga amisom aan nagu soo kordhay ama dhexdanada ka jira midna ma jiro aada baad u mahadsantihiin arrimahaasna waxaan isleeyahay si fiican baan isaga afgarannay ama ha noqoto doorashada iyo jubbaland say u qabsanayso ama ha noqoto midda operationka iyo tallaabada la qaadi doono waad mahadsantihin
فرانسيسكا مديرا ايا سيدو كلي دنكي سبينيي واح او كتل مامي ورر بان ابورا او كسابسان ان واح لغا بدلي قرشاها عيدا مدى اميسوم اي كهول غلا ديغان ندى جبلاندي وررك كسابسان ان عيدا كترسان اميسوم لغا ويعيي غروان كدديارة ده مغالة كسمايا لغونا وريتيي ciida makale oo isla amisooma waa warar been abuura hanaankii ay ciidamadu ku shaqeynayeen iyo xarumihii ay horey ugu sugnayeen sidoodii ayay si ahaanayaan ama ay ugu si sugnaan doonaan ayuu yiri Francisco Madeira saraakiisha amisoom ee la kulmay madaxweyne Ahmed Maxamed Islaam ayaa dhankooda dalbaday in la xaqiijiyo sidii doorashada Jubaland ay u noqon lahayd mid xor iyo xalaal ah oo aanay ku dheehnayn وحز دوامرين مستر مدير ايا قضب كاسي استول تاغي ماركي او شركة جراء اتكلا قيب قليا مدحوينها جبلان وحا اونا اموغضي ان اميسوم اي موقف اذا كتاغن تهي حقي چنت دورشوين عدالة دا او كدعا قدها جبلان دي Mr. President, thank you for receiving us. I came to see President Madobe because as you know waad ku mahadsan tahay mudane madaxweyne Ahmed Maxamed Islaam soo dhaweynta aad noo sameysay waxaan u yimid inaan is aragno madaxweyne Ahmed Maxamed Islaam lana wadaagno go'aankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee uu meel mariyay 9kii bishii Febraayo ee sanadkan 2019ka kaasoo ahaa in ciidanka AMISOM ay ka bixi doonaan Soomaaliya sanadka 2021ka kuna wareejin doonaan ammaanka dalka Soomaaliya ciidamada Soomaaliyeed 2018-2021 we are leaving Somalia according to these conops by 2021 we are supposed to draw down and hand over the security responsibilities to the Somali people so I shared with the president what is the conops about and what does conop mean halkaan waxaa ka hawlgala ciidanka AMISOM oo ka kooban qaybo kala duwan sida qaybta labaad oo ah ciidan Kenyan ah qaybta lixaad oo ka kooban wadamo dhowr ah sida dalka Kenya, Ethiopia iyo Burundi it comprises Kenya and Ethiopia we had another third country which is Burundi but because of the decision waxa aad muhiim u ah in dhamaan ummadu ay ogaato in AMISOM halkaan u joogto taageerida iyo awoodsiinta Soomaaliya si ay awood u yeeshaan la wareegida amniga dalka Soomaaliya so it is very important that the community and the people know that we are here to support and help empower the Somalis to take over the security responsibility of their country. wararka sheegaya in ciidamo AMISOM ah laga wareejiyay airport-ka laguna wareejiyay ciidamo kale oo AMISOM ah warkaas waa been. These are rumors. The structure, the way it is organized, the sectors where they are, they will remain where they are. qaab dhismeedka AMISOM iyo meelaha ay kala degan yihiin isma bedeli doonaan wayna u joogi doonaan sida ay hadda u joogaan ruux walba oo sheegaya wax kale oo aan ahayn warkan aan idiin sheegayo been ayuu sheegayaa mana ahan in warkaas run loo qaato sababtoo ah dadka qaar waxay khubaro ku yihiin sida beenta loo sheego Don't take it seriously because some of them are experts in lies. But I also told President Madobe that waxaan u sheegay madaxweyne Ahmed inaan jecelnahay isla markaana aan rajaynayno inaan aragno Jubaland oo ay ka dhacdo doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah una dhacdo si nabad ah. waxaan sidoo kale u sheegay madaxweyne Ahmed in shaqada AMISOM ay tahay garab istaaga iyo ilaalinta nabadda Soomaaliya but I also told him
that our mission is to empower the Somalis in all aspects. It's not to interfere, and we are not going to interfere. We are not going to interfere in the election. Lakin shaqadeenu ma ahan inaan faragelin ku sameyno. Mana ku sameyn doona wax faragelin ah oo ku saabsan doorashada. Kuwa filaya in AMISOM ay faragelin ku sameyn doonto doorashada. Ha ogaadaan sharciyada aan ku joogno ma ahan in aan doorasho faragelin ku sameyno. Intaas ayaan idin xaqiijinayaa. Waxaan aadayaa fasax waan ka tagayaa dalka. وحان أمه دعيرين يا مدحوين أحمد وحان أكو أمان يا سوء دوينتي ونوسمي وحان أغاها إن أمان لو ذا سومي هاي وحان إذن لا يهاي دمانتين رمضان كريم وانا ولا شقين دونا رمضان كريم President and we will continue to work together thank you doorashada maamul goboleedka Jubaland ayaa la filayaa in ay dhacdo bisha August ee soo socota hadii Rabbi qadaro laakiin isfahanka dhexmaray mas'uuliyiinta midowga Afrika iyo waliba Jubaland ayay dad badan u fasirteen damaanad qaad buuxa oo madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam loo siiyay in AMISOM ay ka raali yihiin in maamulkiisu uu maareeyo doorashadaasi warsaxaafadeed maalintii talaadada ahayd ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubaland ayaa lagu sheegay sida loo xaqiijinayo amniga doorashada ka dhici doonta magaalada Kismaayo qurmada warsaxaafadeedkaasi oo ku saxiixnaa wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa lagu yiri wasiirka wasaaradda amniga markii uu arkay mas'uuliyadda wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubaland markuu arkay in ciidamada Jubaland ay leeyihiin awood iyo tayo ay ku sugan amniga dowlad goboleedka Jubaland marka uu la tashaday gudiga amniga ee dowlad goboleedka Jubaland markii uu tixgeliyay baahida loo qabo sugidda iyo waliba adkeynta amniga xilliga doorashooyinka waxa uu magac abay guddi hoosaad ka kooban saraakiil iyo waliba khuura dhanka amniga kuwaasi oo mas'uul ka ahaan doona habsami u socodka iyo waliba xaqiijinta shaqada ciidanka booliska ee sugaya amniga doorashooyinka hubinta in ciidamada booliska ee doorashooyinku ay waajibaadkooda u gutaan si hufnaan cadaalad iyo waliba dhexdhexaadnimo leh xilliga doorashooyinka lagu jiro iyo waliba isku xidhka hay'adaha amniga dowlad goboleedka Jubaland xilliga doorashooyinka lagu jiro madaxweyne Ahmed Maxamed Islaam ayaa la kulmaya cadaadis xoog leh oo uga imanaya dhanka dawladda federaalka Soomaaliya ee filla Soomaaliya iyo waliba musharaxiin kale oo u taagan xilka madaxtinimada ee maamulkaasi Jubaland madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa doonaya in doorashada Jubaland ay maareyso wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinta dawladda dhexe ee Soomaaliya ayaa doonaya in ay doorasho isbeddel la timaado ka dhacdo gudaha Jubaland si taasi loo hirgelinayo hawshaasi ay si toos ah ugu lug yeelato wasaaradda arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya balse maamulka Jubaland ayaa ku gacan saaray qodobkaasi waxa ayna sheegeen in hawsha doorashooyinka ay u madax bannaan yihiin ayna guddigooda gaarka u xilsaareen waxa ay sheegeen in ay uga gol leeyihiin oo kaliya in dawladda federaalka Soomaaliya ay korjoogto ka ahaato doorashooyinka Jubalandi xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimo ee Jubaland ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka aan loo baahnayn in ay xildhibaanada soo xulaan taasi beddelkeedana hawshaasi ay u daayaan odayaasha dhaqanka mar warintaasi ka hadlayay ayuu Xidig yiri waxa baryahanba uu muran badani ka taagnaa in la yiri odayaashu saddex qof bay keenayaan kadibna guddiga doorashooyinka ayaa mid kala baxaya guddiga doorashooyinka waan ixtiraamaynaa laakiin doorka xulitaanka waxaa iskale odayaasha dhaqanka isla odayaasha waxaa laga rabaa in ay beeshi laba xubnood leh ka soo gudbiyaan labada xubnood oo keliya wax saddex la yidhaahdo oo la aqbalayana ama la keenayaana aanay jirin si kastaba ha noqotee doorashooyinka dhawaan la filayo in ay ka dhacaan Jubaland ayaa waxa si weyn ugu loolamaya maamulka Jubaland iyo waliba dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo iyadu doonaysa in ay doorashada Jubaland u maamusho sidii ay u maamushay doorashadii ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo